وقار كميد اه هوين كاقاد كاكو ايبيا عاصمة دا او كهر يميد ان شخص جار اهلوغو اتاقو ان او كل قليي هاي ديباتو ينكا جان عصاتة دا اي كو قبان قاد كاللغسو دجيو جرون كا ادن عدي اي مقالة دا مقدشو وحاي شاگين ان لسياسة دي يبنان بحيا دي سدح دي مالين اي لصور دا فاي اي ديگا يينا جان عصاتة دا قاد كا كواسي او لغو ايرريي ميد كميد اه شخصيات كا او اسود دغو قاد كا وحاي تلمامين إن أرنتا سي شخصيات غار أه أي قدال كرية حيين يغو أو شاقي إن أي رالي قلنك بيحنا يان وعن كسور جيدنا بنام بيح ماانتا نقول قيامي أي سياسة دي سراي أي قبيل هانتا لو ودي أنا نغا فاسرين أي قاب إن أي قادولا أمسوعين أو سقادولا نهين أو قبيل أهان أسوعي واكلا بني واكلا بني قادكو وحواي أي ونقول قيامي ويلكس مساكي إنكا والا نبين وكسور جيدنا وحو نقول ديو ماله wax gooni ah malahan mustamaa ganacsatada qaadka oo kamid yahay wax gooni ah sooma tuura diyaaradan ma walaan jaayfida la jaayfeeyna waa ka xaal marneena nin maxan ajib la yiraah oo shakhsi ah qaadkan eeneeneen fowdo wata la yiri oo asa ku duqay haayo marka bliis waa ka laabadna banaabix maanta lagu qiyaamay wiil kale jaayfeeyna waa ka xaal siinay banaabix maanta lagu qiyaamay oo siyaasadaysan waan ka laabanay dadka jaadolaha waxaan u sheegaynaa inaana banaan baxas aan uga laabna wax shaqo aanu uga jirinin codkay waa lama qalaahin wax shaqo aysan uga jirinin maanta dad siyaasadeysan wuxuuda wata oo jeebabkooda loo soo buuxiyay aanaga iska raacna dad masaakiin aanaha meesha waxna looga sheegan iska aadni ma fahanteen waxaan rabnaa walaalayaalo waxaan rabnaa wixii noloo sheeg waxba kama jiraan ninka maxamed cajibna dhaha maanta nasiray anaga wuxuu noo dhiibana magaalada ku galnay waana ka laabna banaan baxa dadka jaadolaha way noo sameeyeen waxay noo soo yariyaan ku shaqeysanayna maanta wixii ka dambeeyo anaga waa shacabkii qaadoolaha oo dadweynihii shacabka iska ah baa taariikh saddexa waxaan la ku bilaabay qaadku waa kacsanaya banaan bax sameeye wax qorsheysanayna ahaayeen waxna war uma aanaanayn anaga saddex maalmood aan ordayno ruculeyn ilaa taariikh shan baalki waxaa nala sheega wuxuu inay siyaasadeysan yihiin oo rag dollar ku bixinaayo oo ninka la yiraahdo maxamed maxaa cajiib oo ku bixinaayo waxnana war uma aanaanayn hayraac aan iska ahayn cabdinaasirna lix iyo toban diyaaradood timaada wax ku gooniya oo macnaha isaga shaqsi ku ah ma aysan jirinin waxaan bannaanka isugu soo baxnay isbeddel inoo dhacay waxaan annaga qaadwalana ma lahan shaqsi gooni in la aado ma qabiil ma leh waa loogyahay afar iyo toban diyaarado magaalada xamar timaado afar iyo tobanka diyaaradood qof walba waa soo yeesataa shaqsi gooni in la baahno maahan cabdinaasir shaqsida oo jaadka keesado ka mid yahay gooni ma soo yeersado in lagu dheganaado in loan baahno jaadwale waa mid hal meel lagaga hadlo qofka ku dheganaada allaha ka qabto waxaana kiciyay cod maanta dhan meediyaha wareegaya ilaa xalay maxay ahayt dad ganacsatada shaqsi gooniya haysta annaga ganacsataa nahay qaadley baa nahay shaqsi gooniya ma abaarno bannaan baxana quseeyo oo jaadkaas qaaliga wadar aan ka nahay laakiin waxaan annagana dhibaa in shaqsi la beegsado annaga shaqsi in la beegsado ma rabno cabdinaasir shaqsi waaye qaadleydow shaqsi ka yahay in la beegsado ma rabno waxaan meeshaan isugu nimid oon isugu soo baxnay horta qaadka qof walba dhibano wuu u yahay asoo dhibano waa dhibka dadka ay ka wada qaylaan wuuna saameeyaa laakiin waxaan anaga ka damqanaynaa oo na dhibaaya shaqsi ganacsatadaas ka mid a in la beegsado oo macnihii loo soo dhex maro nin asaga colaad hadduu colaad u qabo ama xumaan u qabo inuu dumar u soo dhex maro qofku haddaad xumaan u qabto waxaa la rabaa inaad koolfoolka fool asaga ugu tegtid inaad la xaajoodid haddaad xumaan kaal dhexaysa inaad la hadasho laakiin inaad dumar iyo naage iyo canaasiir usoo dhex martid lama rabo waxaan u hadlaynaa hadallada maanta midiyowga yaallay oo shakhsiyaadka midiyowga shakhsiyaad shaqo kuma leh annaga qaadoolaa nahay qaadoola qabiil ma leh qaadoola qabiil ma leh qaadoola waa isku mid wixii qof dhibaa waana wada dhibaan isku midaa nahay laakiin in intaasoo qof lagala soo baxo shakhsi waan ka xunnahay waana ka xumaad doonaa mana yeeli doonno kumana taageeri doonno kumana raaci doonno kumana soo doonno annaga bannaanbaxa bannaanbax jaad waraan moodayni bannaanbax waxaan moodaynay oo duruufta jaadka oonayda oo runaan moodayni nin laha laqdabana meel ma wada galaan laakiin bannaanbuxu bannaanbax siyaasadaysan waaye
oo dad isku haysta danaha shaqada waa sax iyo maaragtay baawurka shaqada isku haysta ayaa dad gooni ah soo adeegsaday ma fahanteen dumarkay soo adeegsadeen waana waxaanan nala hoos galiyay ma fahantaadii danaha maxamed cajiib watana anaga banaanbaxeeda shaqul kubani waxaan leenahay anagu ganacsata jaadana jaadna wuxuu yahay waa la garanayaa marka ayadoo ganacsatada jaadka aan dhowlba qaadka aan dhibaato aan ku qabnay haddana waxaa meesha timaad in shaqsi gooni ah la carbaabo oo maxaa tiraa la beeqsado shaqsiga goonigaana asaga qaadka gooni uma keensado soomaalida horey u maamaaheen soomaalida horey u maamaaheen waxay dhaheen soomaalida coontii caanahaga cabtaa caydaada taqaano ninka la magacaabahayo iyo shaqsiga la magacaabsanahayo jaadka markuu farmaajo naga joojiya annagoo guryaheenna joogna oo caruurteenna a iskuullada kala bixi laanahay aa wax bilaaanaanaysa waa ninka jaadka noo keena oo ninkii guryaha naga soo bixiya waay ma fahantay ninkii guryaha naga soo bixiya waaye ninkii caruurta waxbarashadoodana siinaya waay gabdhaha aqoonta haysada iyo gabdhaha ilmaha lagu furay iyo rajooyinka ninkii taageeraya waay maanta ninkii waxaa waaye doon noo bilaabo waay ninkii doon noo bilaabo waay ninkii diyaarad noo keena waay ninkii geed dheer iyo geed gaaban u fuulo waay ukaadiya ukaadiya ninkii geed dheer iyo geed gaaban u fuulo waay cabdinaasirna cid ka ag hadli karta waay waxaan ka soo horjeednaa siyaasadda lagu wado qaadka misana lagu sii wado hal qof hal shaksi qaadkaan ma lahan hal shaksina qaadkan uma soo dego ma garateen soomaaliya dhanoona usoo degaa waxaa waaye laba diyaaradood oo qaad uu ku leeyahay cabdinaasir xaashi garuun ma garateen waxaa waaye arrinta siyaasadeed dadka wadaa ee qabiilada u bedelaayo oo jaayfada u wado afar iyo labaatan saac ku haya cabdinaasir xaashi garuuna qaadka soo yeeriya oo afar iyo labaatan saac ku haya siyaasadda qaldan wada oo afar iyo labaatan saac ku haya siyaasad iyo wuxuu shuqul ku leeyahay ma jirto xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v muqdisho